kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida beydiya xogo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa baaqyo ka soo baxay shir madaxeedka muslimiinta iyo carabta oo ku shiray rayaad islamarkaasina dhegta dhiigga loogu daray yahuudda maadaama xasuuq ba'an ay ka wadaan marinka kasa hogaamiyaashii waddamada carabta ee islaamka ayaa baaq xabad joojin deg deg ahay marinka kase ka soo saaray khudbada ay halkaasi ka kala jeediyeen ayaa waxa ay dhammaantood isku raaceen in yahuudda ay joojiso xasuuqa ay ku hayso marinka kasa dhaxal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan ayaa ku baaqay in la gaarsiiyo marin bini'aadinimo ee dadka rayidka ahi ee ku nool marinka kasa iyo in si deg deg ahi loo joojiyo howlgallada militariga amiir bin salmaan ayaa xaqiijiyey in ciidamada cadowga duulaanka ka dhanka ay marinka kasa iyo diidmada qayaxan ee dagaalka wuxuushnimada ahi lagu hayo walaaleheyn falastiin wuxuuna sidoo kale ku baaqay in lamahuraan ay tahay in la furo wadooyin bini'aadinimo si halkaasi qasa loo gaarsiiyo waxyaabahaay u baahan yihiin shir madaxeedka deg dega ahi ay si wada jir ah u yeelanayaan wadamada carabta iyo islaamka ayaa ka furmay magaalada riyaad ee dalkaasi sacuudi carabiya waxaana looga hadlay arrimaha ka socda marinka kasa iyo dhulka falistiiniinta iyo dagaalka israa'iil ay ku hayso marinka kasa boqorka joordan boqor cabdallaha labaad waxa uu ku baaqay marinada bini'aadinimo ee kasa in ay ahaato mid ammaan ah oo u furan in si joogto ahi loo gaarsiiyo gargaarka isagoo uu carabka ku adkeeyey inka hortagga israa'il ee biyaha cuntada iyo daawooyinka in ay e soo galaan dadka gesa ay tahay dembi dagaal iyo in adduunka ay bixin doonto qiimaha guuldaraysiga xalinta arinta falastiin madaxweynaha falastiin maxamuud cabaas ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada gumeysiga ay bilaabeen dagaal aan horay loo arag oo ay ku xasuuqayaan dadkeena ayna ka gudbeen dhammaan kadka cas isagoo ku eedeeyey maamulka gumeysiga iyo kuwa taageera in ay mas-uul ka yihiin dilka ilmo kasta oo halkaasi ku dhimanaya dhanka kale madaxweynaha maser cabdulfataax al siici waxa uu xaqiijiyey in uu cambaaraynayo dilka dadka rayidka ahi waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda ciqaabta wada jirka ee dadka gasa ay tahay mid aan la aqbali karin wuxuuna dalbaday xabad joojin deg deg ahi shuruudla'aan iyo in barakaca falastiiniinta ka baxsan dhulkooda waa in laga hortaga ayuu yidhi alsiisi waxa uu khudbadiisa ku yidhi waxaan dalbanaynaa qaab lagu xalinayo khilaafka oo ku salaysan xalka labada dowladood iyo saamaynta dowlad falastiin ahi oo laga sameeyo xuduudaha oddobadii wuxuuna ku baaqay in baaritaan caalami al ah lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ahi ciidamada gumaysiga dhankiisa madaxweynaha turkiga rajab tayeb erdogan ayaa yidhi oddobaaaaddebarsenti dadkii ku naf waayey gaza iyo daanta galbe waxay ahaayeen <muchayen>, haween iyo carruur xaaladda waalida ah waa mid aan la qiyaasi karin isagoo raaciyay israa'iil waxay isku dayaysaa inay ka argoosato dhacdooyinkii toddobadii oktoobar oo oh la laayay dad aan waxba galabsan caruur iyo haween ahi waxa uu yidhi waxa aannu aragnay hoyooyin haysta carruurtoodii iyo aabbayaashoodii oo dhintay iyagoo xubnahooda qoyskooda ka dhex raadinaya burburka dhulka hoostiisa isagoo intaa ku daray erayadu ma awoodaan in ay keexaan waxa ka dhacaya marinka kasa beegsiga naxariisdarada ah iyo isbitaallada la duqaynayo khudbadiisii amiirka dowladda qatar sheikh tamiim wuxuu yidhi beesha caalamka waxay ku guul daraysatay inay qaado tallaabo joojin lahayd xasuuqa soono afjari lahayd dagaalka gardaradaahi isagoo raaciya waxaan horay u ogeynay dagaalku wuxuu kordhiyaa xasanada dalalka qaar ee ku aadan dilka rayidkaahi iyo duqaymaha isbitaalada iyo hoyga shacabka ay degan yihiin waxa uu weydiiyayaa malaynaya in cisbitaalada si bareer ahi loo duqeeyo qarnigii kow iyo labaatanaad ilaa intee ayay beesha caalamka sii wadi doontaa in ay israa'il ula dhaqanto sidii inay ka sarayso sharciga caalamka wasiirada arrimaha dibadda ee carabta iyo islaamka ayaa shirkoodii u diyaargarowga heer wasiir ee shir madaxeedka riyaad ku yeeshay ujeedadu tahay ins afgarad ku saabsan qoraalka kama dambaysta ahi ee shir madaxeedka ee ku saabsan mowqifka wadajirka ahi carabta iyo islaamka sida ay sheegtay wakaalada wararka ee masar si kastaba ha ahaatee madaxda islaamka haddii ay isku tageen ma jojin karaan yahuudda xasuuqa ay ku hayaan marinka kasa warkoodana ma dhegaysanayaa macalinka weyn ee maraykanka haddii wadammada islaamka oo u badan kuwa carabta islamarkaasina saliidda iyo shidaalka siiya yahuudda haddii ay cunaqabateyn xooggan saaraan waxay ahaan lahayd xanuun xooggan oo qabtay yahuudda islamarkaasina dhegta dhiigga loo geliyo cunaqabateyn dhanka shidaalka ahi carabta afka oo keliya ayay ku nool yihiin halkaasi waxaa fadhiyo waddamadii ugu badnaa shidaalka ee siiyey yuhuudda islamarkaasine waxay awoodi karaan inay cunaqabatayn saaraan hase ahaatee islaamka baaqooda ma dhagaysan doonaan maraykanka iyo yuhuudda mana joojin doonaan xasuuqa ay ka hayaan marinka khaza fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya kuso dawaada warbahinta calansida somali t v qodobo waaweyn oo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa iiraan oo digniin culus ka soo saartay dagaalka ka socda marinka gaza isla markaasina hanjabaad culus siisay israa'iil diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay yahuudda ayaa gantaal lagu dhuftay islamarkaasina askar ayaa wax ku noqotay aan ku horreeya iiraan ayaa ka digtay in baaxada dhibaatada dadka rayidka ahi ee ka dhalatay dagaalka israa'il ay kula jirto xamaas ay si lama filaan ahay u horseedi doonto ballaarinta colaada gobolka xili saraakiisha gaza ay sheegay in israa'iil ay duqaysay ama ay ku dhowdahay isbitaalada ku yaala dhulka falastiiniinta islamarkaasina xasuuq badan ayaa halkaasi ka wadaa hadalka wasiirka arrimaha dibada iiraan xuseen amiir cabdulaahi ayaa dhalin kara walaac ku saabsan in dagaalka diblomaasiyadeed ee washington iyo in ciidamada badda ee maraykanka la geeyay bariga dhexe ay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan colaada inay sii carqaladeyso xasiloonida bariga dhexe amiir cabdulahi ayaa u sheegay dhiggiisa qadar sheekh moxamed bin cabduraxmaan althani fiidnimadii maalin hore ballaarinta baaxadda dagaalka ka dhanka ahi dadka rayidka ahi ee kasa waxay lamahuraan u noqon kartaa ballaarinta baaxada dagaalka telefishinka dowladda iraan ee bracdv ayaa soo tebiyey faallooyinka oo la sameeyey intii lagu jiray ودا هذا التلفون جمعه دو قيمها ايه قو دو منت اسرائيل امرين كي غزب بشي لصور دافي ايا ابو ري مصيب بناء ادين ما تي اغو وينيك ايه كن اي او راتس دين دا وين ايه قباد اسبتال ير ير او ولي هل كاسي كفوران هل كاكو اغا دقال اي كو سوغن يهين قطر ادوين وين إسرائيل وحي وير رئيس كمر أيكو قادين ترى إسبتا لا أي آه ساعده لصور دافي أيو أفين كوزارة أشجع ورباهن تا waxa uu sheegay in duqayn ay israa'eil ka geysatay barxadda isbitaal al-shifa oo kan ugu weyn ee magaalada gasa yahay halkaasina waxaa ka dhashay khasaare xoogan israa'eil ayaa sheegtay in xamaas ay ku leedahay xarumo talis ahi iyo godod dhulka hoostiisa ahi dhinaca kale askar israa'iil ah ayaa ku dhaawacmay diyaarad aan duuliyo lahayn idaacadda ciidamada israa'iil ayaa ku dhawaaqday in shan askari ay ku dhaawacmeen kadib markii lala beegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaalka lidka taangiyada oo laga soo riday dhanka lubnaan afhayeen u hadlay ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ay bilaabayaan duqaymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada xisbullah si ay uga jawaabaan gantaalada laga soo riday xadka lubnaan weriyo u hadlay aljazeera ayaa soo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahaynee israa'il ay beegsadeen agagaarka magaalooyinka mijdalson ee koonfurta lubnaan madaxweynaha maraykanka ayaa farin u diray koongareeska ku sheegay in ay fuliyaan weerar lagu bartilmaameysaday xarun ay leeyihiin ilaalada kacaanka iiraan iyo kooxo xiriir la leh sideeda nofembar halkaasi ka dhacay wakiilka qaramada midoobey ee falastiin ayaa ku baaqay in xabad joojin deg deg ah la sameeyo ergeyga falastiiniinta ee qaramada midoobey riyaad mansuur ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee qaramada midoobey inay qaadaan tallaabo deg deg ahi oo xabad joojin ahi si halkaasi shacabka loo badbaadiyo mansuur waxa uu sheegay fariin uu u diray golaha ammaanka in la joogo wakhtigii la qaadi lahaa tilaabooyin lagu joojinayo dembiyada dagaal ee israa'iil ay halkaasi ka geysanayaan xukuumadda gasa waxay dalbanaysaa in isgoyska rafax si deg dega loo furo xafiiska warbaahinta dowladda marinka kasa ayaa ugu baaqday wadamada caalamka in ay joojiyaan xasuuqa ay ciidamada gumaysigu ku hayaan marinka kasa isla markaasina si deg deg ahi loo furo مارين كان سي قرقار بلا آدين محل كاسي لو قرسيو داد كا شعب كا لو بدباديو سلدان كو عمان وينها مريكان ليه هور مرين تا فلسطين وكالا دا ورر شكتين سلدان كو عمان هيدن بل تاريخ ايه وينها مريكان كا اي قد كا تليفون كا كا, قبل كا ماركا سيدي لو لها فلسطين نبدون maalintii soddon iyo lixaad ee dagaalka marinka kasa duqaymaha xooggan ee israa'il ayaa weli kusii socda dhor goobood oo ku yaalla marinka kasa gaar ahaan isbitaalada waaweyn ee halkaasi ku yaalla halka wariyaasha al-jaziira ay kusoo warramayaan dad ku shahiiday halkaasi dagaalka gasa waa mid toos ah in ka badan kow iyo toban kun oo shahiidayaal ahi ayaa halkaasi lasoo warinayaa dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka